بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمه العظيمة، والشكر له سبحانه وتعالى ظاهرا وباطنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نستمسك بها لأهاويل ما يلقانا، وأشهد أن حبيبنا ونبينا محمد رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه، الذي كان خلقه القرآن وشيمته الغفران، صلوات ربي وسلامه عليه كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، أيها المشاهدون والمشاهدات، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأسعد الله سبحانه وتعالى أوقاتكم في كل خير. ومجلسك أينو لنو لانيني إلهي سبحانه وتعالى هذا الكيس جل جلاله وتقدست أسماؤه. موضوعي إنو سعدي أهام لنو شاهي قرآنك وحنعاون كقاذنينا ورهد إلهي سبحانه وتعالى وقرآنك كليه، ولا تزر وازرة وزر أخرى. ولا تزر أي لا تحمل نفس مذنبة نفذا بافتي محنباري سو وزر أخرى نفكل ذنبي غيغ حنباري ميسو. وقاعدة قرآنية وأساس قرآنية أو إلهي نقبري سبحانه وتعالى عدالته يقف والبا وحوقله إن لقل تعامله. وحانينا تسنيسا قاعدة ذني من كمال عدل الله تبارك وتعالى إلهي عدالة دي سدميستران كيغي دميستران تهي وحكمته جل جلاله. قاعدة ذن هدين خلاصين وحويان ضدك مكلفين تي إلهي سبحانه وتعالى وتكليف كساري قف والبا وحوقلي ونبا لقو أبالينيا إن خيرا فخير وإن شرا فشر. هدو خير قالي خير كأنبو قوسنا يا أبالكي الله كقبي حيني يي هدو شر شقيستنا شر كأنبو هلي. لكن نفكلي ذنبي قاي قشي إساقو حنباري مايو هدانو سبب أهين إن قفك سئو دنبابو. ويا إلهي باوحو لسبحانه وتعالى ولا يحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وحي حنباري دونان عليسيه فربدان إيو عليسيه عليسيه دو ذا لغو داريو أه داتكي أي لوميين. ولا يحملون أثقالا وأثقالا مع أثقالهم إيو عليسيه رأسا عليسيه دو ذا وأيو وحو إنسان كو قادو وحكا علس مجر الذنبك أو كدعو. سيدا درادت باحتا هلكن ولا تزر لغا عبري إلهي وحن ويديسرنا سبحانه وتعالى إنه ذنوب تاذا ير يتاذا وين بإن غا إلى اليوم. مركا قاعدة قرآن هدين أفر سنه وحين درنسين إيسا قف والبا وحو قلي أمبو الله سبحانه وتعالى كل حساب تميا ضد كاكا للذنوب تا أي قلان أي كدعان وحالله وحديقا لغاقا قبسنا يا مجرتو هداند سبب كل هين أو أذيقو آند سبب تا آند لئما أي ضد كاسي ذنبيغا كو قلين. قاعدة وحي أبا بدن أي أن نلشي إن أي نقع عاوين كرتا أو ضدك بدن كوغو أي كود عان أما هنقوط نلشي قويسكا أما هنقوط نلشي وشاقينتا أما هنقوط نلشي وحبارشدا وحبادنا دعضا إن ضد
abriya oo waxba aan galabsan dhunuub dad kale ay galeen lagu qaaday baa dhici karta. Masalan xaafada oo kale ilmo kamida caruurta ayaa wax galaya ama khata buu samaynaya ama waxbuu halaynaya, waxaa dhici karta aabaha ama hooyadu inay caruurta intii kale oo dhanba kaga xarimaan ilmaha yar dembiga uu galay daraadeed. Taasina waxaa markaas ka dhalanaysa dhulmi iyo gardarro dad aan waxba galabsan lagu qaaday waxaanay galabsan. waxaana taasi keenta badanaa dadka oo ilaahay fariintiisan subxaanahu watacaala uu inoo soo dejiyey ee aynu ku liibaanayno, aynu ku guulaysanayno, dadkoon fahmin oo markaa ka tegay. waayo allah subxaanahu watacaala qur'aanka wuxuu inagu booriyey dhexdiisa inaynu kitaabkan qur'aanka aynu qabsanno oynu ku dhegno, ayuu allah inagu booriyey subxaanahu watacaala, oo weliba aynu ku tadaburno oynu u fiirfiirsanno macaanidiisa iyo xikamka allahu dhex dhigay jala jalaaluh. waxaa sidoo kale aynu adeegsanaynaa mucallimiinta iyo ardayda oo kale qaacidadan haddii ay xasuustaan mar walba, khaasatan mucallimiinta, waxay ka fogaanayaan in ardayda aan iyagu wax dembiya gelin ama wax khata aan samayn in markaa aanay ku gafin. waa haddii qaacidadan ay qaataan, waayo mar walba haddii uu mucallimku xasuusan yahay walaa taziru waasiratun wisra ukhra, naf dambaabtay xambaari mayso naf kale oo dambaabtay dembigaaga xambaari mayso. arday hadduu gafo ardada kale oo dhan in loo ciqaabo ma bannaana. waxaa dhici karta marka qaarkood maamulayaasha laftooda inay ka dhacdo, mucallim baa gafaya, mucallimiinta kale oo dhan baa loo ciqaabaya, mucallim baa khata ka dhacaya, mucallimiinta kale oo dhan ayaa ciqaabta la wada marinaya. markaasaa waxaa bartaa ka dhalanaysa colaad fara badan iyo calool xumo iyo xiqdi baa ka dhalanaya. islaamkuna mar walba wuxuu ku dadaalaa dadka muslimiinti inay isku niyad fiicnaadaan oo isku qalbi wanaagsanaadaan. wax kastoo haddaba keenaya calool xumada iyo xiqdiga in laga fogaado ayaa loo baahan yahay, mar walbana la xasuusto walaa taziru waasiratun wisra ukhra. ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka warramay nebi yuusuf calayhi salaam markii uu walaalkii u baahday inuu qaato xiiladii uu sameeyey, sida ilaahay inooga warramay subxaanahu watacaala, waa kii suwaac almalik, weelkii wax lagu miismiisayey ayaa rarkii walaalkii buu geliyey. wuxuu rabaa walaalkii inuu reebto. markaa xiiladaasuu allah subxaanahu watacaala ku ilhaamiyey tii buu sameeyey. mar alla markii ay nimankii waa nimankii ikhwata yuusufe mar alla markay dooneen inay dib u gurtaan oo safarkii ay ka laabtaan, waa tii loo dhawaaqay iyada oo lagu leeyahay ayatuha alciiru innakum lasaariquun, safar yahow waxbaad xaddeen. waa kuwii yaabay maadaamoo dhal ambiya ay ahaayeen, aad bay uga naxeen tuugnimadaasi, tafiirtooda laguma oga. oo waa sulaalatu ibraahim calayhi salaam, waa kuwii yidhi laqad calimtum maa ji'naa linufsida fi lardi wamaa kunnaa saariqiin, waxaad ogtihiin inaan dhulka fasahaad la iman, inaanu fasaadinno dad waxadayna ma nihin. adigu guntiiyo gabagabadii waxaa la bilaabay in la baadho safarkii, in la baadho waxaana lagu bilaabay awrtoodii baa horta la baadhay, ugu dambayntiina awrkii uu walaalkii watay nebi yuusuf calayhi salaam baa laga soo helay weelkii sidii loogu talagalay ahayd. kadib ayaa nimankii maadaamuu aabahood xanuunsanayay, yuusufna horeyba uuga maqnaa, ninkana uu ku soo dardaarmay, ayaa waxay ku yidhaahdeen ayuha alcasiizu inna lahu aban shaykhan kabiira fakhudh axadana makaanahu inaa naraaka min almuxsiniin. nin yahow wanaagsan bay yidhaahdeen, casiiz yahow, oday weyn, aabba weyn ayuu leeyahay, inna lahu shaykhan kabiiran fakhudh axadana makaana, annaga yacni dadka iyagan kale ee walaalihii ah mid ka mida qaado, innaa naraaka min almuxsiniin, waxaanu kuu aragnaa dadka wanaagsannaad ka mid tahe. nebi yuusuf calayhi salaam wuxuu yidhi macaad allah, ilaah baan ka magan gelinaa subxaanahu watacaala, an na'khuda ilaa man wajadnaa mataacana cinda, inaanu qaadanno ilaa qofkii aanu alaabtayada ka helnay mooyaane. macnaha qaacidada u fiirso walaa taziru waasiratan wisra ukhra,
naf dambaabtay naf kale dambigeega dusha u ridan maysa haddaanay sabab ku lahayn. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay maya ilaahay baan ka magangelnay subxaanahu watacaala, waayo taasi waa dulmi, haddaan sidaa samaynana dad daalimiina oo gar daran baa nahay buu yidhi. Haddaba walaalayaal, qaacidadan qur'aaniga ah maadaama sharaayicdii ilaahay uu soo dejiyey ay isku mid yihiin oo xagga ilaahun ay ka wada imanayaan, ma aha mid ummadda nebi maxamed ay la gaar tahay qaacidadan qur'aaniga ah oo ah walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, bal sharaayicdii inaga horeysayna way ku qornayd siduu allah lahaa subxaanahu watacaala fii suurati annajm awalam yunabba bima fii suxufi muusa wa ibraahima aladii wafaa allaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Miyaan looga warramin dadka wixii suxufkii hore ku yaalay oo suxufu ibraahima wa muuse ahaa, oo maxaa ku yaalay? Allaa taziru waasiratun wisra ukhraa, allaa taxmila nafsun mudniba, naf dambaabtay inaanay xambaarin, naf kale oo dambaabtay dembigeega inaanay xambaarin. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, insaankuna aanu helayn ilaa wuxuu u saciyo oo u shaqaysta mooyaane. Sadaqa allah, ilaahay baa run sheegay subxaanahu watacaala marka uu leeyahay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Kelmaddaasina waxay ku soo noqotay qur'aanka shan jeer, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, si ay dadka u dareensiiso inuu qof walba wuxuu galay uun lagu ciqaabi, waxa ay dadka kale galeenna aan loo qabsanayn haddaanu sabab ku lahayn. Sidaa daraaddeed ayaa qofka waxaa laga rabaa inuu iska ilaaliyo inuu sharta iyo xumaanta dadka uu hurmood ugu noqdo, waayo dadka isaga sababtii ku luma dunuubta iyaga loo qoro mid lamida uunba isaga loo qori, waxaa la rabaa inuu noqdo qof khayrka dadka hurmood ugu noqda oo ay dadku khayrka kaga daydaan, waayo taa uunbaa isagana insha allahu tacaala loo qoraya. Rasuulkuna sallallahu calayhi wasallam waa inagu baraarujiyey markuu lahaa qofka dadka hanuun ugu yeedha, ilaahay baa subxaanahu watacaala addoonkaasi u qoraya ujuurta nimankaa la siinaya mid lamida iyadoo aan laga nusqaaminayn. Man daca ilaa hudan kaana lahu min alajri mitlu ujuuri man tabicahu laa yunqasu min ujuurihim shay-a. Wabilcagsi, sidoo kale cagsiga iyo waxaa ka soo horjeedana waa saxoo dadka haddaad xumaandho oo xumaantii lagaaga daydo xumaantaasi dunuubta looga qoro mid lamida unbaa adigana lagaaga qoraya. Aynu xasuusnaano mar walba walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, maadaama oo taasi ay tahay midda alla inagu baraarujiyey, waxay noqonaysaa inuu qof walba uu naftiisa uun ka fikiro. Wa salli allahuma calaa nabiyina muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliiman kahiira. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.